xildhibaanka midoonayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaanna gudida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo warfidiyanada kula hadlayay aqalka golaha wakiilada ayaa markii ugu horeysay waxay si adag uga hadleen xildhibaanka matalaya Soomaaliland oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dawladda federaalka Soomaaliya waxaana xildhibaanadani cadeeyeen mowqifkooda xildhibaanka Muqdisho lagu doortay annaga gudida arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee golaha wakiilada maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama ka iclaamino mowqifkayga waxaan ku lahay arrimahan la leeyahay xildhibaanada Soomaaliland ka socda ayaa waxaan ku lahay lagu dooranaya xamar markaasaanu markan soo taagnay inaanu wax ka dhinaa dhulmugti runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad waan baxo in la yidhaaho maanta maxaan raaxay xildhibaanada Soomaaliland ka socda ayaa labada aqal ee laga sameynayo maxaan kurahay Soomaaliya loo sameynayo ee gacanta lagu ururinayo dad xamar maxaan kurahay dib jooga in la yidhaaho Soomaaliland iyo Mitalaan ayaa maxaan kurahay adduunyada iyo Soomaaliyaba u sheegaynaa inaan arrinkaas arrin aad iyo aad maxaan kurahay nusqaan u yahay maxaan kurahay maanta shil la tasabo iyadoo maxaan kurahay laba gole oo ay Soomaaliland leedahay maanta halkan ay ka jiraan oo lasoo doortay oo golaha deegaanka lasoo doontay oo madaxweynaha iyo madaxweyne magaraysa toosh xalaal ay ku yimaadeen in maanta la yidhaho dad matala ayaa maxaan kurahay waxaan adduunyada u sheegnaa dadkii ummadda Soomaaliland matalaya inay maanta ay joogaan ay soo doorteen oo cod xalaala iyo xora xalaala furtooda ay kusoo doorteen inay maanta ka jiraan Soomaaliland labada gole ee Soomaaliland leedahay ay ka jiraan lagu sheegaynaa oo taas maxaan kurahay haddii bidikiili yahay halkaa ka jirta ay maanta laga ayn maxaan kurahay lagu sheegayay maqaarsaarka aanay waxba ka jirin waxa aanu leenahay walaalayaal loo walaalayaalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaaliland maxaan kurahay muddooyinka dhowr ilaa tasee laga joogaa ayay tashatay waxay ku tashatay midnimadii Soomaaliya ee haddii libadkii leeyahay lixdankii ay la gashay inay ka soo noqoto markii iliskaga garan markii horena ayadaa maxaan kurahay haddii libadkii leeyahay ayadaa maxaan kurahay soo abaabushay inay la midoodo Soomaaliya maantana waxay leeyihiin ummadda reer Soomaaliya waxay leeyihin walaalayaalo midnimadii miyi ahayn maxaan kurahay haddii libadkii lixdankii aynu isku raacnay waxaan doonaynaa inaan ka noqono sidoo kale mudanayaashani waxa ay sheegeen in wada halaq ay noqotay sharciga ayaa sixiyeen baarlamaanku ay ogolaanayay in Soomaaliya lala hadlo waxaana ay sheegeen in mooshinka lid ku ah ay keeni doonaan golaha iyagoo ka hadlaya umuurtanina waxay yidhaahdeen in markii dastuurka la ansixiyo halkan aan Soomaaliya lagaga dhaqmo waxa goluhu uu ansixiyay qodobo iyagoo cuskanaya ka koobaa saddexaad afar iyo soddonaad toddoba iyo soddonaad sideed iyo soddonaad koob iyo lixdan boqol iyo toddoba iyo labaatan boqol iyo sideed iyo labaatan iyo boqol iyo soddon waxay ansixiyeen in aan wax wada hadal ah aana la geli karin Soomaaliya dadka Soomaaliya Soomaaliya ka tirsan xaggaa tagana haddii ay tahay ka dayuradda ku qaada ka baabuurka ku qaada cid kale daayo ka xaggaaba taga inay ciqaab mutaysanay dabeeta waxaa dhacday markii la sameynayay shirkii London oo aan filayo wasiirka khaarijiyaha markaa jiray maxamed cabdillaahi inuu marin habaabiyey labada gole oo uu soo jeediyey in shirka London faa'iido u noolayahay laga qayb galo oo uu yidhi kaarbid cas baa laynoo dhigayaa dabeetana la oo qaatay inuu ictiraafkiiba halkaa ingiriiska u keenayo dabeeta markaa waxaa soo noqday wax ka bedel iyo kaabis go'aamadii baarlamaanka ee soo baxay koob iyo tobankii Oktoobar laba kun iyo saddexdii boqol taasi oo fasaxday in shirkaa la qayb galo dabeeta waxay noqotay taasi wadahara wadda halka bay noqotay sida imka looga sii qulqulaya haddii qaarinkaasi hore dadku way baqan lahaayeen sida looga sii qulqulayo waxay noqotay waddo halaq u soo maro
دبيتو هذا هذا إمك عايكان هو تأنا وحنا هلا يا إمك نمن ده كاتير سن سومالي كل شيء حاجة تجري أول بشيء جري إني ودك المثلان محمد عمر عبد الله محمد دارا إس إن تي في مجال دهر قيسا